assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeyso waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran jurnaalkeena Nooshka Soomaali. Jurnaalka Nooshka Soomaali waxay uga barateen in mar walba idin soo gudbino cashiro ku saabsan luuqadda Norwejiga, barashada luuqadda, sidii luuqadda aad u baran lahaydeen. Kilibkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cashirada hore, wax ka duwan ayaan kusoo qaadan doonaa, isla markaana aan rabo in aan saaxiibada ama asxaabta jurnaalka ku xiran cidda uu quseeyo aan la wadaago. waxay la soo xiriiray dad Soomaali ah ee waddanka degan oo ay ku adkaatay in ay xareeyaan sharciga baasaboorka weyn, ay xareeyaan shuruudo la xiriira imtixaanada la yiraahdo Staatsbürgerprüfung iyo sharciga Nosk Samfundsprüfung. Marka maanta waxaan rabaa cashirka inaan kusoo qaato talooyin ku saabsan sida loo xareysan karo markay noqoto shuruudaha laga rabo qofku markuu buuxinayo uga baxo ama uu u gala imtixaanka si uu markaasi uga maxayahay u qaato imtixaanka. Talooyin ku saabsan ayaan insha allah kusoo qaadan doonaa oo ah marka ugu horeyso imtixaanka sharciga weyn loo gala ee Staatsbürgerprüfung-da ah maxaa lagaa rabaa shuruud ah. Kow, marka ugu hore waxaa lagaa rabaa inaad 18 sano ka weyn tahay. Haddii aad 18 sano ka weyn tahay isla markaana aadan haysanin grundschool imtixaanka ama aadan haysanin imtixaan u dhigmo aatu, waa lagaa rabaa. Haddii aad ka weyn tahay 67 sanana waad ka baxaysaa, shuruudda lagaagama baahno. Laakiin inta u dhexaysa 18 sano ilaa 67 sanana, haddii aad u dhexayso oo aad doonays sharciga weyn aad xariisatid, waxaa lagaa rabaa inaad gashid imtixaanaadka markaasi lagu qaato sharciga oo ah labada qodob ayaa lagaa rabaa. Labada qodob maxay yihiin? Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in aad ku baastid A2, waxa la yiraahdo waa Niveau A2, darajada A2 ah ee luuqadda qaybta hadalka ah inaad ku baastid. Muntile haddii aad maqashid waa qaybta hadalka ah, scriptil haddii aad maqashana waa qaybta qoraalka. Marka qaybtan sharciga weyn markaad xareysanaysid kuma xirno inaad qoraal sami taqaanid, laakiin waxay ku xiran tahay in aad ku hadli kartid oo aad wixii lagu weydiiyey ka jawaabi kartid, isla markaana aad fahmi kartid hadalka qofka markaasi ku weydinaya ama macalinka ku weydinaya ama sansuur ku weydinaya, aad fahmi kartid ayaa lagaa rabaa. Waana A2 ayaa lagaa rabaa. Runtii A2 anu waxaa aaminsanahay inay tahay weli darajo aad u hooseyso, sababtoo ah hadda baarlamaanka waxay ku doodayeen in BN laga dhigo. BN markii laga dhigo micnaheeda waxa waa qofku waa inuu luuqadda si fiican u fahmi karo markay noqoto xitaa lahjadaha, iyo guud ahaan waxa laga hadlayo dhan qofka inuu fahmi karo isla markaana uu ku hadli karo ayaa laga rabaa. Laakiin maanta weli fursad fiican ayaa haysanaa dadka aan weli sharciga weyn xareysanin oo laga rabo shuruudaha ah luuqadda markay noqoto A2, fursad ayaad haysataa. Sidoo kale marka ay noqoto qaybtan Samfundskunskaabka, iyadana ma adka, keli waxaa lagaa rabaa inaad fahamsan tahay dhaqanka wadanka, shaqooyinka, systemka wadanka iyo wixii ku saabsan, hadday noqon lahayd baanahaagihii, hadday noqon lahayd systemka iskuulada, haddii ay noqon lahayd waxyaalaha sharciga ah ee wadankan marka aad imaatid, ama shaqooyinka lagaa rabo. Samfundsfaag waa arrimaha bulshada, ugu yaraan inaad wax ka fahamsan tahay, iyo sidoo kale luuqadda inaad A2 darajada ah aad garan kartid. Run ahaantii anu waxaan qabaa kolay marka ay noqoto in A2 lagaa rabo ma adko, waxay kaaga baahan tahay dadaal oo kale ayay kaaga baahan tahay. Okay, haddii maxay tahay marka shuruudaha lagaa rabo? Tusaale ahaan waxaa lagaa rabaa in marka aad imtixaankaasi aad dalbatid inaad bixisid lacag u dhiganto lacag ah 1800 ilaa 1400 ilaa 1500 ilaa 1200 ilaa 1300, kamoonayaashay ku xiran tahay. Marka haddii imtixaankii aad diyaar u ahayn oo wixii aadan fahmin laga hadlay, shuruudihii aad buuxin karin isla markaana aad lacag bixisid oo imtixaanka aad gashid, waxaa laga yaabaa imtixaanka inaad kusoo dhacdid halkii marna aad bixisid 1800 ama 1200 iyo wax ka badan aad bixisid. Taa darteed marka waxay keentay in dad badan ay ka xayiran yihiin sharciyada ay wadankan ka heli lahaayeen ama baasaboorka weyn oo wadanka ay ku qaadan lahaayeen. Waa waxa maanta aan rabo marka inaan ka hadlo waa intaas walaalayaal. Halkan saad arkaysaan Competence Norge
ayaa dabcan inta badan shuruudaha laga ogaadaa iyo sida imtixaanaadka lagu geli karo saan idin sheegay. Waqtiga imtixaanka aad ballansan kartid, imtixaanka intaad ballansan ka hor maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad isdiyaarisid oo aad tahay qof ka jawaabi kara su-aalaha la weydiiyo. Maadaama ay muntili tahay, waxaa ku hor fadhiisanaya laba sansuur oo qaado imtixaanka. Sansuur waxaa la dhahaa macalinka imtixaanka qaado. Sidoo kale waxaa lagu hor fariisan doonaa qof kale oo adiga camal ah oo kula sheekaysanayo oo aad ku wada sheekaysanaysaan luqadda. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa in su-aasha lagu weydiiyo aad ka jawaabtid waxa sharax lagu dhehna aad sharaxdid. Haddii lagu dhahay ka sheekey gurigaada, waa inaad gurigaada oo dhan ka sheekeyn kartid. Alaabta gurigaada dhex taalo, inta qol ee gurigaada uu ka kooban yahay, alaabta dhex taalo, haddii uu yahay dabaq, haddii uu yahay guri hoose, haddii uu jaranjar leeyahay, haddii uu saddex qol le oo jiif ah leeyahay, haddii uu fadhi leeyahay, haddii uu jiko leeyahay, jikada waxa dhex yaalo. Waa wax lagaa rabo marka aad aatu lagu weydinayo, waa intaas oo adiga si yaro dulmar aad samaysid. Haddii lagu weydiiyo ka sheekee sawir lagu tuso, sawirkaasi inta shay aad ku arkaysid inaad sharaxdid ayaa lagaa rabaa. micnaha waxaa waaye marka aad gelayso imtixaankan waa in aad heshaa cid ku caawin karto, ku garab istaagi karto, ku dhageysan karto inta aad imtixaanka gelin. Ka hor ka fiiriso oo aad fahmayso inaad heshid. Inta badan imtixaanada marta la gelin waxaa caawiya macalimiinta iskoolada waa dadka waaweyn ee vox blaring. Laakiin haddii adiga aada vox blaring fursad u helin ama aadan ku jirin ama waqtigii vox blaring aad ku jirto aadan luqadda barno aad ka faa'iidaysanin, maanta inaad imtixaanka qaadatid way kugu adkaanaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad mas-uuliyad iska saarto. Sababta aan sidaa idin leeyahay waxay tahay walaalayaal, hadda baarlamaanka dhowr mar ayay ka fadhiisteen oo ay ku doodeen imtixaanka in laga dhigo BN. BN imtixaanka markii laga dhigo waa hoyere nevo, waa darajo aad u sareysa ee imtixaankaasi lagu gelayo. Waxaa lagaa rabaa lahjadaha kala duwan waddanko dhan inaad fahmi kartid. Kan bargains ku hadlaayo, kan ku hadlaaya luuqadda koonfurta ee arendal ku hadlaaya, kan ku hadlaaya luuqadda kristansan ama lahjada kristansan ku hadlaaya, kan ku hadlaaya lahjada turumso. Marka BN lagu dhaho way ka adkaanaysaa wax badan marka ay noqoto A2. Sidaa darteed waxaan idinkula talin lahaa fursadda maanta aad haysataan oo ah A2 inaad ka faa'iidaystaan. Haddii aad sii sugtaan oo aad tidhaahdaan hadda kama bixi karno, sharci la-aan aad sii ahaataan, waxaa imaaneysa goor laga dhigi doona BN laga dhigi doono ama B2 laga dhigi doono, isla markaana gebi ahaanba ay kugu adkaan doonto maanta meesha aad joogtan ay kasii adkaanayso. Marka maanta fursadaa haysataan, A2 ma adko. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, haddii aadan luuqadda hore u baran, maanta isku daya guntiga dhisha isaga dhiga, waayo waddankan aan joogno haddii aadan sharci ku haysanin waxba ma tihid. Waa inaad sharciga waddanka haysataa. Haddiiba aad xaq u leedahay aysan shuruudo kale kaaga xirnin, ee kaaga xiran tahay keli inaad imtixaankan gashid, fadlan maanta waxaa laga bilaabo guntiga dhisha isaga dhig. Si kasta oo aad luuqadda ku baran lahayd ama aad imtixaankaasi aad ku agoodi lahayd, waa inaad ka shaqaysaa. Adiga ayay mas-uuliyad kaa saaran tahay, waayo haddii aad 18 sano ka weyn tahay, waxaa tahay qaangaar, mas-uuliyad ayaan kaa saaran in maanta laga bilaabo adiga ku dadaasho sidii aad imtixaankaasi ugu guuleysan lahayd. Dowladda dabcan kama saarno kama saarno mas-uuliyad, aday mas-uuliyad kaa saaran tahay, maxaa yeele adiga ayaa shaqsiyaadkii ahaa sharciga u baahnaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad waddankii joogta sharci aad haysanin, aad u baahan tahay inaad waddankaadii ku laabatid ama dadkaadii, ehelkaadii iyo familkaadii soo booqatid oo aadan soo booqan karin, sharcigu kaaga xiran yahay. Haddana aad weli fadhida oo aad sugaysid maalin ay imaan doonto inaad sharci, maalin ma imaaneyso imtixaanka aad ku baastid ilaa aad waqti badan gelisid. Adduunka wax aan loo rafaadin lama helo, wax aan xanuun loo marin lama helo, wax aan dadaal loo marin lama helo, wax aan habeenii maalin loo soo jeedin lama helo. Sidaa darteed waxaan idinkula talin lahaa gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha caruuraha haysta ama waqtiga iskuulka ay aadi lahaayen, ilmaha dhalay ee fursadii waayey iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, maanta fursad ayaad haysataa, waayo weli AN aya A2 ayaa lagaa rabaa imtixaankan ay ku gashid, maalin BN iyo B2 lagaa rabaa imaan doonto. Sidaa darteed waa inaad fadhi ka kacdaa oo aad ku dadaashaa saad ku baran lahayd luuqadda. Aad u baahan tahay inaad baasaboorka qaadato, inaad xooga saarto hadalka, inaad xooga saarto muntiliga, inaad cid aad kula sheekaysid aad heshid, inaad heshid macalin ku caawiyo. Waa jiraan macalimiin badan oo Soomaali ah, dabcan Oslo waan maqlayay macalimiin, waxaa jiro halkii saaca 500 dadka ka qaato oo Soomaali ah oo life kuusoo galaayo oo si fiican kuu caawinayo. Raadso haddii aad taqaanid ama aad garanayso inay jiraan, raadso si lagu caawiyo. Maxaa yeele haddii aad imtixaanka aad gelayso oo aad ku qaadan kartid, waxba kaa dhibi mayso lacag aad bixisay, sababtoo ah waxa kaaga muhiimsan sharciga oo aad hesha kaaga muhiimsan. Waayo lacagta imtixaanka aad ku bixinaysoba waa 1800 tusaale ahaan, 1800 waa lacag badan. Laakiin haddii lagaa caawiyo oo ay kaaga baxdo
hal mar oo imtixaanka adoo diyaar oo aad gashida soo qaada kaaga fudud, in aad waqti badan mar walba kuna noqotid oo lacag aad bixiso oo lacag aad bixiso oo lacag aad bixiso haddana imtixaankii aadan keenin. Marka fadlan raadsada cid idinka caawiso haddii aad kolay talo ayay iga tahay, intaas ayaan talo idin siinayaa. Haddii aad u baahan tihiin marka ani inaan idinka caawiyo, waqtigayga aniga runta waa idin sheegay, ciriiri weyaan, waa shaqeeyaa, haddana howlo kale businessi waxbaan ku jiraa oo weekendiga aan ka shaqeystaa oo dheeraad ii ah. Marka laakiin haddii ay noqoto talooyin inaan idin siiyo in siyaabaha ugu fudud ee aad maxay imtixaanku gali laheedan oo kale inaan idinka caawiyo oon farta idinkugu fiiqa ciddii idinkaga caawin laheed, waa isku dayi karaa insha allah. Muhiimadda waxay tahay marka sidaad doontaba adiga ku raadso, laakiin in aad ogaatid inaadan sii seexanin oo aadan waqti sii sugin imtixaankana marba markii kasii dambeysa dowladda way sii adkeynaysaa. Maadaama ay sii adkeynayso, waa inaad adigii ku dadaashaa. Maanta ayaad agood haysataa oo waqti aad haysataa, waqtigaada inaad ka faa'iidaysataa, sababtoo ah haddii aad caafimaad qabtid oo aadan jiranin oo dhaqtarkaada uusan cadaynin inaad miirka la'dahay ama aad waxba baran karin oo eber aad tahay ama aad tahay qof xanuunsan oo siig dhooma oo sariirta jiifa aad ahayn, imtixaanku waa lagaa rabaa. Sidaa darteed waa muhiim inaad ku dadaashaan sidii aad ku heli lahayd sharciga aad ku qaadan laheedeen imtixaanka, sidaa ku geli laheedeen, waa mas-uuliyad idinka idin saaran. Aadan u mahadsan tihiin. Haddii aad u baahataan dhinacaan waqtiga aad maxay ahayd meel la garan kartaan oo kale, markaad imaataan competency norga, markaad imaataan waxyaalahan dhan aad ka fiirinaysaan halkan oo kale, markaad meel dhahayso oo aad dalbanayso imtixaanka, halkan waa marka aad oveynayso tusaale ahaan oo aad isleedahay luqadda norwejiga ahaan ku fiiri si inaad bal waxa lagaa rabo aad ogaatid iyo wixii lamid ah. Qaybta hoose waxaad la xiriiri kartaan marka aad isregister garaynayso, sidoo kale aad rabtid inaad dalbatid imtixaanka, aad ka dalbatid kamuunahaado kale ayaad ka dalbanaysaa. Laakiin sida in lagaa caawiyo kale, brefaatka inta badan dadka brefaatka ah ayaa laga dalbadaa inay ku caawiyaan. Hadda tusaaladii aan soo qaatay, waxaa jira imtixaanaadka marka la qaadanayo ferrycourtka, marka la qaadanayo ama imtixaanka loo qaadanayo baabuurka wadadiisa, waxaa jira dad badan oo ku xifdi siinaya imtixaanka oo lacag ka qaadanayo. Markaad xifdisana imtixaanka aad soo gashid aad qaadanaysid. Sidoo kale way jiraan kana dadka u diyaariyo cashiradii ka caawiyo oslaa laga helaa kulley inaad kadib raadiye maogey ma garanayo, laakiin haddii dad badanoo rabo la helo insha allah waan u raadin doonaa. Marka insha allah dadaal sameeyo, weliba gaar ahaan gabdhaha hurdada kaka walaalyaal wadankaad joogtaan, wadankiina ma aha, waa wadan sharci lagu joogo. Haddii sharciga aad haysanina aad tahay qof xabsi ku jiro, xabsi ha isgelinin adiga oo awoodi kartid inaad ka baxdid. Sidaa darteed ku dadaal in imtixaanka aad ku guuleysatid, luuqadana aad baratid. Luuqada waxyaala badan ay ka caawineysaa, keli ma aha inaad baasboorka qaadatid, waxay ka caawineysaa inaad dadka bulshada aad ku dhex noosha aad la noolaatid, waxay ku caawineysaa inaad shaqaysan kartid, waxay ka caawineysaa inaad fahmi kartid ilmahaada, aad ka caawin kartid marka aad tagtid ilmahaada xanaanada ama meelaha iskuulada oo kale. Sidaa darteed waa muhiim inaad ku dadaashaan. Sidaad ogtihiin, YouTube-kan inta badan waxaan soo geliyaa cashiro ku saabsan garaamaatiga. Haddii garaamaatiga uu kuwa adagyah, fadlan YouTube-kayga tag, waa idinla qaybsan doonaa. Marka YouTube-ka aad soo gashid, kiliga aad soo siisa halkaan ku keenayaa sidaad arkaysa nushka Soomaali, kadib waxaa siinaysaa kilig ayaad leedahay. Hadda ani waxaan kaga jiraa waxaan ka isticmaalaya kombyuter, laakiin telefoon markaad ka isticmaalaysana waa sameyn kartaa. Markuu sidaa kuugu furmo, waxaad tegaysaa qaybta hoose, playlist ayaad tegaysaa. Playlist wuxuu ku tusi doonaa sida ay isugu xigaan casharada. Okay, playlist markaad tagtid waxaa kuu soo baxayso qaybta midig scriptile. Scriptiliga waa dadka qoraalka kale grun schoolka iyo vidar goonaha ayaan u diyaariyey casharo, laba cashiro ayaan ka diyaariyey. Qaybtaana waa qaybta casharada norwejiga, qaybtaana waa macluumaadka guud aan ka hadlayna coronavirus, dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxaan ka hadlayna arrimaha bulshada. Tan ayaa ku qusaysa marka haddii aad doonayso inaad gramatika si fiican baratid luqadda norwejiga, tana kilig siinaysaa. Tan marka kilig siisid, casharada halkaan ay kuugu soo baxayaan iyagoo isku xigaan. Marka waxaad tegaysaa cashirka koowaad, cashirka labaad, cashirka saddexaad, cashirka afraad, cashirka shanaad. Cashir kastana waad arki doontaa. Cashirka koowaad waxaan ka bilaabayaa alifbeetadan ka bilaabayaa, haddana waxaan maraya cashirka labaatan iyo sideedaad oo ah cashiradii qoraalka ama scriptiliga ama gramatigi meesha ugu sareysa ah ayaan marayaa. Marka aday kugu xiran tahay haddii luuqadda norwejiga inaad si fiican u baratay aad rabtid, saaxiibka dhiga janaalkan ka faa'iidayso, baro cashirada, ku celesho wixii aad garan waysina qaybta hoose commentiga iigu raad. Markay commentiga noqoto, halkaas ayaad tegaysaa. Qaybtaas qoraalka ayaad inta badan ku qoraysaa, wixii qoraal ah
anigana halkaasan soo dhigay, halkaas hoose ayaad ka akhrinaysaa qoraalada dadka commentiga soo dhigay, wixii su-aalo laga bixiyay halkaasaad ka arkaysaa. Marka insha allah waa idin salaamaya, aad u mahadsantihiin dhammaan. Mar kale waxaan idin leeyahay janaalkan kusoo dhawaada, wixii su-aalo ah oo aad isoo weydiisaan insha allah waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo haddii aan waqti helo. Haddii aan ka jawaabi waayana waa idinka raali gelinaya. Marka ugu horreysa oo aan arko ayaan kasoo jawaabaya. Aad u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.